حلبان محمد عمر عرته او كاترسان قلها بارلمانكا سوماليا ايا كهالي وضا هذالذي سومالي لانية سوماليا وحانو حلبان كو تلمامين اي دولد فدرالكا سوماليا متشحابي ساي وضا هذالذاسي دولد دي رسمي هيد اي لبدا كون اي لبية طبانكا لوديسي سوماليا وحي وضا هذاللب لودي سوماليان وحي نهشيز بشي جانوري سيدير يو طبانكي دي لبدي كوني افري طبانكا كوكالا سحيحدين مقالة اسطنبول heshiis kaas oo qeexay in la sii wado wada hadalada lagana dheeraado wax kasta oo abuuri kara khilaaf isla markaana aan la siyaasadeyn barnaamijyada horumarineed iyo kuwa bani aadamnimada waxa wax lagu xumaado ah in maanta iyada oo dadaal badan la geliyay in la soo gaarsiiyo heer laga wada hadli karo midnimada inay dawladda maanta jirta mitaxaabisay dadaalkii loogu jiray in Soomaaliland iyo Soomaaliya ka heshiiyaan wada hadaladaas kadib markii ay ka gaabisay sii wadida wada hadaladii isla markaana joojisay mashaariicdii horumarineed ee waxtarka u ahaa nolosha shacabka Soomaaliland dhanka kalena waxa uu ugu baaqay xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya in ay ka qayb qaadato sidii dib loogu bilaabi lahaa wada hadaladaasi kadib markii aan la tirsaday siyaasiinta iyo shacabka midnimadoonka ee muddada badan u soo dhabaradeeyay dib u soo celinta qarankii waxa aan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo xukuumadda maanta jirta in dawladdu dib u bilowdo oo u dardargeliso wada hadaladii socday ee Soomaaliland iyo Soomaaliya laba inay dawladdu qaadato mas'uuliyadda ka saaran sii wadida heshiisyada horumarineed ee beesha caalamku ku taageerayso shacabka Soomaaliland meeshana laga saaro caqabadaha jira saddex in xalinta colaadda ka taagantu karaq dawladdu u marto wada hadal iyo hab nabadeed waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan meel kasta ay ku nool yihiin in sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina garansiiyo in wadajirkeenna iyo midnimadeennu ka muhiimsan tahay kala qaybsanaanteenna iyo dhibaatadeenna kale marka waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa baaqaas in ay madaxweynuhu uu runtii qayb weyn ka qaato meel marintiisa Cali Fahad Maxamed Sab TV Hargeysa